dowladda Soomaaliland iyo maamulka Khartoum oo muddooyinki u dambeeyay wada hadal u socday ayaa waxa maanta magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay qodobo dhowr oo labada dhinac kala saxiixdeen waxaana ugu horeyntii saxaafadda qodobadaasi uu akhriyay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire waxaanu yiri waxaanu tacsi u direynaa eheladii iyo qaraabadii ay dhimashadu ka soo gaadhay isku dhicii ka dhacay magaalada Buuhoodle dhowaan ee dhexmaray labada reer ee walaalaha laba waxaanu bogaadin iyo hambalyo u direynaa odayaashii iyo waxgaradkii ka hawlgalay ilaahayna ku guuleeyay inay soo afjaraan shaqadii halkaa ka dhacday saddex waxaanu isla garanay in meel looga soo wada jeesto xaaladda cusub ee ka aloosan Buuhoodle afar in maamulada garoowe iyo muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada Soomaaliland guud ahaan gaar ahaana Buuhoodle shan in caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca Buuhoodle ay ka mas-uul yihiin labada maamul ee garoowe iyo muqdisho abay guddi laba geesood ah oo talabixin ka soo jeedin doonta qabashada shirweynaha loo dhan yahay geesta kalena waxa dhankiisa ka hadlay madaxweyneheeda iyo baarlamaankeeda iyo golaha wasiirada leh wada hadalkan inta aanan bilaabin dastuurka Soomaaliland waxaa ku dastuurka ee Khartoum State waxaa ku cad in aan wada hadal la furno Soomaaliland iyo cid kaleba wax la isla wada ogyahay ninkii wixii dastuurkayga ku qoran ka soo horjeesta ama madaxweyne ku xigeen ha noo ahaado ama wasiir ha noo ahaado adeer gaadhiga uu ka dhacaya hadda Soomaaliland heshiis waxaanu ku dhahay ninkii ka hor yimaada wada hadalkeena wax ka qabta annagu oo reer waanu ka qabannay waana isku kalsoonahay sacbiyadda kalsoonideedii iyo taageerideedina wada hadalkan uu ku jiraa oo aanu ku rajeynaa inuu ay ku kalsoon yihiin Xariin Maxamed Koosaar Star TV Hargeysa.